كل الطيور وزه الدنيا الحضور، ثم قالت للحضور مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا أهلا وسهلا، صحبة كنتم وأهلا، ولنقل للجهل مهلا، ذاك حفل النازحين، ذاك حفل النازحين، لله المبارك، ربنا زدهم وبارك، كل شرف المجد شارك، يا مائده العليا، يا مائده العليا. ومناسبه قلين جبينتا دفعادي سقالات اي حفتغا قرانغا كريمغا كرميستا معدكا بوهريرا اي مغالا دارغيسا سدوكلا مناسبه داني وحالغو ما موسيا اردي دي كالما راكسو قلين امتحانات كي كلادوانايا لغسو قادي فسلادا كلادوان اي معدكا بوهريرا halka munaasibadani lama muusayo in ka badan 29 arday oo iyaguna soo dhameystay akhriska igada luqada carabiga hadaba ugu horeen ba munaasibadan oo lagu soo wacsuumay masuuliyiin aad u qiimo badan oo isugu jira culimaawdeen wax garad aqoonyahano waalidiin ayaa ugu horeen ba munaasibadani waxa furay maamulka guud ee macadka buureera ustaad abdulcasiis maxamed cadur waxaan uu ka warbixiyay aasaaska waliba maraaxishii kala duwanaa ee uu soo maray maxadka lagu baranayo kalaamka Ilaahay iyo waliba dufcaadka kala duwan ee aqoonta uu yeeshay muddadii uu aasaasna isagoo ka warbixiyay aqoonta kala duwan ee ardaydana ay ka soo barteen macadka Abu Hurayra waxa uu aamaan iyo duco u soo jeediyay waalidka qiimaha badan ee ubadkiisa u gartay inuu keeno macadka Abu Hurayra waxana maamulka adaladiisa kamid ahaa waxaan u fadhinaa qalin jabinta amba qalin badalashada arday tiradoodu ay tahay 10 arday 3 arday oo dhameystay quraanka kaamila oo xifdiday shan afar arday oo jis 20 jis dhameystay iyo shan saddex arday oo dhameystay 15 jis waxaan kala fadhinaa laftigeyga arday dhameystay kitaabka hingaada ee qaacida nuraaniya oo tiradoodu iyaduna ay tahay 29 arday hadaba hadaan yara gudagalo taariikhda madrasada aanba macad keenan waqtiga madrasada la aasaasay aanba la dhibday goortii waxay ahayd 1990-kii ama 1990-kii waxaanu soo maray macadku aanba madrasadu maraaxil fara badan haddaan ka yara waramo madrasada iyo qaybaheega laba qaybood bay qaybsataa qaybo waa xifdiga quraanka kariimka waayeel iyo dhalinyaraba iyo qaybna waxa weeye barbaarinta caruurta isla markaana qaybta daraasaadka islaamiga oo habeenkii ah macadka habeenkii waxaa la aasaasay waqtiga la aasaasay waxa uu ahaa 2020-kii waxaana lagu bilaabay saddexda galaas oo ah mid waxa weeye daraasaadka islaamiga oo toos loo bilaabay markii imtixaan laga qaaday iyo labo laga soo dhisayay qiraa'ada iyo kitaabada luqad carabiga waxaa intaas oo dhan asadoodu ogsoonnahay aanba ka warqabno u heegan ah u dhaqaaqa macalimiin aad iyo aad waxa weeye u tababaran oo waxa weeye aad iyo aad u wanaagsan oo mar kastaba u diyaara si dacwadda xaafadoodaas iyo dalaba cilmiga gaarsiinayaan iyagoo u mahadcelinaya mashaayikhdooda maanta nala fadhiya ay ardaydooda ahaayeen haddaba haddaan ka yar wadwano intii aanu joognay waxyaabihii noo qabsoomay waxay noo qabsoomay intii aanu joognay ka maamul ahaan inaanu soo saarnay laba dufcadood dufcadaha soo dhameeyey qur-aanka kariimka oo xifdiday isla markaana inaanu xaafadda ka aasaasnay macahad lagu barto culuumta shareecada sida wada ogsoonahayna da macadkaasi boqolyo kontanka laga soo bilaabo ilaa suuqa inta laga gaadhayo waa macadka keliya ee u heelan in culuumta shareecada laga bilaabo laga dhigo ugu dambeyntii waxaan ka hadli lahaa waxay madarasadu hiigsanayso amba ay rabto waxay madarasadu hiigsanaysaa amba rabtaa
كو إني صوصرتو أرضي حفتي أو كو عمل فشا قرآنك كريم ك الله سبحانه وتعالى وكلامك الله وحط تاسو وحط ترى ذلك يدين تا يدت كو جبا إن صوصرنا دعاء يا معلمين كهل جرا دمان دكمين كجمهورية الصومال الله وشعار كيف نسيده يهي العلم والعمل والدعوة إليه إنه هلا أرضي فهنسا عقيدة سحدة رسولك عليه الصلاة والسلام إيضاك هربا أي فهنسا آيين الكتاب والسنة على فهم السلف الأمة إنه كذ كتابرنا قارهان هبلها دور صنانتا يا حجاب كذا أرضي ذي قيمة بنداية كالسعودية معد كابوريرا يا انتي مناسبة السعودية سو بندق بندق أقوني ذا قيمة بدن يا علمتي كالدوانا يا كسوقاتي قدها معد كودني هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما ليدخل المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ويكفر عنهم سيئاتهم وكان ذلك عند الله فوزا عظيما عدنا عباد الله إخواني رسول الله قدوتنا وبيت الله قبتنا أقام الله دولتنا على شرع وإيمان يرنا ديننا الحق نجد ذلك فتح ربان قرآن كامودن هسو إنتي كما الله قراعي فرانو قاد آيال قرآن كامودن شكو قفو سومنا والي أمو قرر الحوانا إله قول كيس سوية فون يكو قطم حقيقه جبريل سو قاد وي رسول كنقي حوي صلى الله عليه وسلم مركو صدقي قرآنكو حقيا كالقاضي بادين واتو نبيغي اللقيلو انتو قول دير لفولي وفارتي رير قرشا كوي لقوبة سنبيدينا إلا قير كي كتشيستا رمي قفور الرحينكا انتا يكو قسلين وركيسا رك بابا قلاف دينتا وليبا قنصد رسولكا كوي لكان واقفالا من قابدا واكمالا كو قنصد او سجودا مدير قرمتا وريسا رسولكا وصاري قارتا وحان قابل يدقوني كوي قبل شهادو أبي بكر قحافة كل كيدك الله قشيء واتيك قحين ركودي قد كيف قرشين نفتودي واتي قلفني أبنسو أبي بكر أي قنيتي المدي قرشي كهرتي واتي نبيجي نقيسي واتي قرية مدينة سقيل الرهير أصارا وقاعدة سودويتا نشيد قفكي دقيستا دريم يلعب قبوسي حقانك هرشي سرقي هرقا دي وحي قتشين مساجد رسول كمرك وقبيي وحو يري قولك إيبي نكي راعا مهوغو إيمتكي ديرا قصاري قلبك كدوية ديتا قران كبرتو دليشا قراغة تدويل كيالا وحو يدي فرن قاتا كالليح لوحي قلوعا وحو يدي قادر كينو حرير قرابة دادا حقوق ده قوين قويسك قدريو والديتا وحدي ميالو بقورين وحو يدي قادر كينو هبله يا ناس قاوين دمانها قرشان تكونا وحوي قادر كانوا سدي قارن هيال حقور سوالا لذا متكيني مال قبينا حقود شوحي مسكينا هوقيب شوحي قدامه وحوي قادر كانوا سدي قابل هيال حقوين قروح قليتو قفك لما ركيب هبوبين حاران هوقي سمين وحوي قادر كانوا حقا من عمل كوه قاشا إنا ذو قيوتناتا وحوي قادر كانوا قفك دوناتو سالي قشده عارها فيرسو شعائم قوم كيسي ايغا قوران سدره تلبونا وحوي قادر كانوا قفك
qofkii akhriyaa quraanka markii loo qaado iilka qabriga nuur baa u yaalla wuxuu yidhi aqaadirkeennu qofkii akhriyaa quraanka qiraagiisana hagaaja ka yeesha saxiix u qaasa qiyaamaha maalinteeda qareenka u dooda weeye waxaan qaabilay odhaahda wixiiga eebiya qur-aanka ma nabaha u qaadanayso alxamdu lilaah alladii wahabanii caqla mufakira walisaana naadiqa ucabirhu cama yaduuru bikhaadari تجاه هذا الحفلة أنا تحدث على أهميتي أو فضل العلم أولا العلم هو المصباح الذي نور في الظلمات من الكون العلم في الإسلام لا يعني فقط علم بأحكامه وآدابه بل حتى بعلم كوني أو علم مادي ذلك أن الإسلام جاء شاملا لضروب نشاط الإنساني كافة ومنها بحث الكوني وقد أمر الإنسان بتعبير هذا الكون مسخرا له وذلك يعني في الوقت نفسه أن يكون المشاهد خاضع لإدراكه وبحثه وأن الظواهر ليس بشيء مهم قامد الذي لا يفسر وأن بمقدوره الاستفادة واستقلال خيراته على أوسع النطاق لتأمين حياتي ورفاهيتها قال الله تعالى وسخر لكم الليل والنهار والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره إن في ذلك لآيات لقوم تعقلون وتوجيه القرآن في هذا السدد هو تأكيد للروح المنهج العلمي الصحيح الذي يدفع الإنسان إلى محاوله العلم الشرعي هو فوائد كثير ومنها أنه الإرث الأنبياء فالأنبياء عليهم الصلاة والسلام لم يورثوا درهما ولا دينارا وإنما ورثوا العلم فمن أخذ بعلمي فأخذ بحدة وافرة من إرث الأنبياء العلم يبقي والمال ينفع أن الإنسان يتوصل به إلى أن يكون من شهداء على الحق والدليل قوله تعالى شهد الله أنه لا إله إلا أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط ومنها فوائد العلم أنه طريق الجنة كما دل على ذلك حديث أبو هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم من سلك طريقا يلتمس به فيه علما سهل الله بطريق الجنة أن أهل العلم هم قائمون على أمر الله تعالى حتى تقوم الساعة ويستدل لذلك بحديث معاوية رضي الله عنه يقول سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول من يريد الله به خيرا يفقهه في الدين وإنما أنا قاسم والله معدي ولن تسال هذه أمة قائمة على أمر الله لا يضرهم من خالفهم حتى يأتي الله بأمره أنا أحثك على دراسة العلم الشرعي والقرآن الكريم وأتمنى لكم التوفيق والنجاح والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته ardayda gelinka hore iyo gelin dambe kuna hadlayaa saddexda arday ee qalinjabinaysa soddonka qur-aanka kariimka soddonka jisa qur-aanka kariimka waxaan xaggan kelmad ka odhan doonaa
waqti badan runtii horta markaan ka hadlo bilowgii sadexaad ee quraanka markaan ka hadlo dhinaca quraanka waxay ahayd waqti aad noogu adag inaan dhameyno sanadadii ugu dambeeyay waxbarashadana aan ku jirnay sanadka form 4ka intaa kadib markii ka yimaado macalin Cabdicasiis Maxamed Cadduur iyo macalin Idris Axmed Cabdillaahi sidoo kale macalin Mucaad Saciid Ismaaciil oo ka mid ah macalimiintii ardayda quraanka macalimiintii aan ku bilownay quraanka kuna dhameynay waxay ina bareen wixii adduunka ugu qaalisanaa ee la barto midaasina waxay anaga noo ahay dhiirigelin markii ardayda badankoodu ay darsada waqti aanay u haynin ee anagu dadaal iyo ijtihaad ku jirnay waliba waxaanu ahayn ardayda gelinka hore ma ahayn ardayda gelinka dambe xilliga cadceed kulaylka waqtigooda u soo bixiyay inay dhigtaan qur'aanka kariimka markaanu yimaado khaasatan macalin Cabdicasiis Maxamed Cadduur oo ahaa macalinkii min bilow ilaa dhammaad qur'aanka noo dhigay runtii ma ilaa waqtigaadka aynu soo wada marnay quraankuna waa wax ugu qalsana adduunka la barto marka laga yimaado maadooyin kale waxaan kelmadda kuma dheeraan doono waxaan u yeeri doonaa saddex laba arday oo ila gudoonsiin doona macalimiinta shahaadooyin shukr wa taqdiira abaalkooda kuma guli karno laba shahaado ama saddex shahaado maanta uma odhan karno abaalkiinu intaa weeyaan abaalka ay maanta noo galeen de waqtigeyga imka bilowga ilaa dhammaadka uu noo ahaan doona dhiirgelin farxad baan dareemayaa farxadaydoo daran xaflad sugaynay xaflad qaaliyo fan waxaan la jiboonayaa jawi qaaliyo wacan kallad eebbeheen unba manta bucdo oo furan ma ilaysba ma iftiinba miisa qalbiga shidan haa ka daalin oo dabal degdab shido durbaan tuman haa kal soo min haa kaleexantan unba abaal kulan dadka meesha soo tuuban antu khayru umman maanta waa maalintan uu dugsoonayn badan qalbiga ilooyayo aan ku taamayn badan wax dhaxan dadaalayo uu dulqaadan iraran hurdadii ka cagnayo ka ayaanay meel dadan wax dhaxan dadii u seexday meel habas loo ba'an guusha waxana hurtidiinu may dhalan caqligiinu waa madhan gaabaygiinu maa xidhan maa hadday sinaanayaan caaqilkii unba madhan maanta waa maalintan uu dugsoonayn badan qalbiga ila ooyayo aan ku taamayn badan laabadayda waalid baa ii horseeday guushatan maahil maamo hooyaday hooyo qaaliyo wacan alla wayna iga beeraya anigoo aanan jirin iyadaa isoo xambaarto ii dadaashay in badan mas-uuliyiinta qiimaha badnaa ee munaasibadani lagu soo casuumay ee ka mid ahaayeen culimaawdiin uu ka mid ahaa sheekh jaamac aadan sheekh jaamac tawxiid sheekh maxamuud naxwe xildhibaan cabdirashiid maxamed iyo waalidiin aan la soo koobi karin ayaa iyaguna kelmada munaasib ku ah ka soo jeediyey intii munaasibaddu socotay waxaana ugu horeyn ba ammaan iyo duco u soo jeediyeen waalidka qiimaha badan ee ubadkiisa la gartay inay bartaan hadalkaale waxaana mas-uuliyiintani dardaarankoodii ka mid ahaa cilmiga aynu baranayna cilmiga shareecada waa inaynu ogaano inuu yahay cibaado cibaadaduna waxay u baahan tahay kow al-ikhlaas in ilaalla dartii aad wax u baranayso oo ilaahay subxaana wa tacaala wejigiisa aad ku doonayso waayo ilaahay wuxuu yidhi alaa lillaahi diinul khaalis ilaahay diin bar ixtiraam buu aqbalaa camalka ilaahay wax kale lala wadaajiyo ilaahay aqbali maayo لا رياء ولا سمعة ولا غير ذلك ولا دلب الوجه ولا المال ولا الجاه وإن قف إلهي درت علمك أو برانيو سأقول علمك ومركز سيدة النقضو وحاوقفك أوه قامنا يا تشندة سيد النبي ولي عليه الصلاة والسلام من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله به طريقا إلى الجنة
cilmiga barashadiisuna gaar ahaan cilmiga shariicadu waa waajib. Rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, talabu lcilmi fariidatun calaa kulli muslimin, qof kastoo muslima rag iyo dumarku doona ha noqdee cilmiga barashadiisu waajib buu ku yihi. Waayo cilmigani rabbigaa buu kugu xidhaya, allah khaaliqee ku abuurtay buu kugu xidhaya. Inaad rabbigaa ku xidhantana waa waajib ku saaran. Cilmigu barashuu ku yimaadaa siduu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, innama alcilmu bitacallum waalxilmu bitaxallum. Cilmigu barashuu ku yimaadaa buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, dulqaadkuna in layska keenkeeno la dulqaadka la badiyo oo la bartaa buu ku yimaadaa buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka ilaahay baa kor u qaadaya dadka cilmiga leh ifi aakhiraba. Ilaahay baa subxaana watacaala, inna allah marka ilaahay subxaana watacaala uu ka warramayey sida cilmigu qiimo leeyahay, yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutu lcilma darajaat baa ilahay darajooyin buu kor u qaadaya. Haddii qofku cilmiga ku dhaqmi waayo oo ikhlaaska marka laga yimaado uu camal u gelin waayo cilmigaasi oo uu noqdo qof aan cilmigaasi dabrin oo aanu joojinin, ciqaab buu ku noqonaya maalinta qiyaamaha. wacaalimun bicilmihi lam yacmalan mucadabun qabla cubaadi lwafan bay culimmadu yidhahdeen. Qofka cilmiga leh aan cilmigiisa ku dhaqmini, intaan kuwa sanamka caabudin la ciqaabin baa isaga la ciqaabaya. Waayo waa xadiiskii bay ka deliishadeen. Rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, awalu man tusacaru bihim annaaru thalaath, cidda naarta lagu shidaya waa saddex ugu horrayn. Waxaa ka mid ah qof qur-aanka ilaahay bartay laakiin ujeeddada uu bartay aanay lillaahi ahayn, ee wax kale ku doonaya ama magac ku doonaya ama aanbaan ku doonayay, naar baa loogu horreysiinaya. Waa qof maal bixiye baa ku jiray laakiin ilaahay dirtii aanu bixinin, oo meel wanaagsan ku bixiyey laakiin niyaddu aanay wanaagsanayn. waxaa ka mid ahaa nin mujaahid oo dagaalamay oo shahiiday laakiin amarkaa dee ilaahay dirtii aanay ka ahayn. marka niyaddu waa qodob muhiima, camalkayna waa qodob muhiima oo laga maarmaan ah. haddii marka aad dhigatay salaada, waxaa jirta dad qof abla metel xijaabkiinu waajib kuya garanaya, axaadiisa ku dhigtay, mar alla maalintay jaamacadda tagaanna dhar yaroo ku dhegan iyo dhar qurux badan iyo inaysa siyuud goonaysa iyo de waxaasoo dhaba shareecadu khilaafsan yahay. qofku diinta uu ku dhaqmaayo gurigiisa markuu joogo iyo markuu dibadda joogo, labada waa inu isku mid noqdo. waxay diin qofku ka tahay iyo caqiidada ay ka tahay meeshuu doonaha tagaya, dadku xataa way ku tixgelinayaan. gaaladii yurubta la joogay iyo meelaha dee dumarkii xijaabnaa ee niqaabnaa xataa qaarkood baa ammaan geliyey markii dambe wax qarxintan wa yimaadeen baa soo farageliyeen bee, waayo waxay aamineen arrintan inay caqiide ka tahay aanbay aaminsayn. marka qofku isagu haddaanu isagu istayicin waxa weeyaan qiimo ayuu yeelanaya. runtii dadaal fara badan bay muujiyeen macadku uu muujiyey, allah barakeeyo. ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu noqdo macad mithaaliya oo markaa runtii aad loogu soo hirto wax kor loo qaadana. kitaabka ilaahay baa ugu qiimo badan. nebigu sallallahu calayhi wasallam wuxuu lahaa, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama, waxaa idinku khayr badan qofka qur'aanka barta dadkana bara. khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama, qur-aanka oo la bartaa runtii waxa weeyaan manzilo fara badan baa ku soo aroortay iyo qiimo badan. axaadiis baa ku soo aroortay ka sheekeynaysa fadliga qur-aanka ee kilaamka ilaahay subxaana watacaala. ardaygu inta uu barto uu ku barbaaro ayaa markaa qiimihiisina uu gaadhsiisan yahay. culummadii muslimiinta ee hore haddaad eegto oo taariikhdooda dib u raacdo, dhammaantood waxaad arkaysaa nin kastoo sheekh noqday, nin kastoo sheekh noqday oo culimmada waaweyna muslimiinta ka midi, isagoo yar oo da'diinaasa oo toban jirba aan gaadhinba ayay qur-aanka ilaahay xifdiyi jireen. nin sheekh noqday oo kitaab qoray ma jiro oo marka hore aan qur-aanka lagu soo tarbiyadeenin. tarbiyadu wanaagsan weyn runtii. qofka kitaabka ilaahay lagu soo tarbiyeedo, qur-aanka ilaahay uu qalbigiisa iyo joofkiisa galo, xumaan oo dhanna dhinaciisay maraysa, xumaan oo dhani haree u soo dhawaan mayso. walidaalik aakhiro marka la yimaado, maalinka dhibka badan aakhiro marka la yimaado ee la soo taago, qofka jannadu waa darajooyin kala sarreeya.
marka qofkii soo taagay qiyaamaha wuxuu ku duulayaa intuu xifdisan yahay waxaa la oranayaa sida nabigu sheegay sallallahu calayhi wasallam irtaqi iqra wartaqi waratil kamaa kunta turattilu fa inna manzilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uha aw kamaa qaala sallallahu calayhi wasallam qofka waxaa la oranayaa akhri qur-aanka markuu qur-aanka akhriyo ayuu duulayaa tumaati buu kacayaa qof walba intuu qur-aanka xifdisan yahay mansiladaaduna halkaasay gaadhaysa sodobka jisma haddaad xifdido jannooyinka halka ugu sarraysiya firdus ayaa markaa lagugu casumi doonaa marka waa wax runtii aad iyo aad u qiimo badan qofka ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisa uu markaa waxa weeyaan uu sharaf uga dhigay annagu intiina markaanu laaleegayn yareerkaa intaa markaanu laaleegayn macnaa suurtagal may ahayn beriga inaanu helo macadacankaas oo diinta gaar loogu baranayo ma jirin iskuulun baa jiray xilligeega annaga iskuulun baa jiray halka maanta anaashi diiniya iyo markaa ardayda lagu tababarayo nashiidooyin diiniya oo qur-aanka ilaahay ay xifdisan yihiin may jiri jirin xilligaas qur-aanka wax ka fiican ma jirin qur-aanka barta oo idiin ducaynaynaa oo mar haddaa qur-aanka barataan waalidka haddee sharciga waalidka waa garanaysaanoo waxa waalidku idinku tabcay waa fahmaysaan waayo nin diin lagu dhalay oo qur-aan lagu dhalay oo sharci lagu dhalay dee waalidkiina wax ka dhowraya marka waxaan leeyahay ardada qalin jebisay iyo kuwa shan laataka bartay iyo kuwa shan itooga bartay iyo kuwa baran doonaba dee waydan ducaynaynaa allah idinku aafuro allah idinku aafuro qur-aankana dee allah idin soo jeedi taas waa taa tan kale dugsiga kan macahada kan uu maamulaka yahay ninka la yidhaahdo cabdicasiis maxamed caduur waanu soo dhoweynaa deris baa u nahay caruurahaaga waa dhigtaa iyagana ilaahdaki waxaanu ilaahay uga baryaynaa in ilaahay nagu simo iyagana xilligii iyagoo saa u qalinjabiyey marka waxaan leeyahay ardayda qalinjabisay iyo kuwa qalinjabin doonaba war hambalyo qur-aanka ha la adkeeyo sharciga ha la barto asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu gunaanadkii munaasibaddani markii lasoo gaadhay waxaa munaasibaddani la maamuusay dufcaddii sagaalaad ee soo xifdiday kalaamka ilaahay ardaydan ayaa tiradoodu ay dhammee saddex arday sidoo kale munaasibaddani waxaa la maamuusay toddoba arday oo iyaguna jisiska kala duwan ee qur-aanka kariimka soo xifdiyey kuwaas oo maamulku ku maamuusay shahaadada ifaadada halka munaasibaddani la maamuusay sagaal iyo labaatan arday oo soo dhammaystay akhriska higaada luqadda carabiga ku dhowaad laba iyo toban arday o weliba ardaydii ku suntanaa akhlaaq wanaagga iyo weliba ardaydii kaalmaha hore ka soo galay ayaa munaasibaddani lagu maamuusay hadiyada iyo weliba jawaa'is aad u qiimo badan ardaydii ka socotay macadka abu hureyra ayaa dhankooda maamuusay maamulkoodii weliba macalimiintoodii jaaliga ka soo saaray halka maamulka macadka abu hureyra uu hadiyada aad u qiimo badan ku maamuusay guddidii iyo weliba waalidiintii qiimaha badnaa ee sida sharafta leh ula soo shaqeeyey sanad dugsiyeedkii dhammaaday macadka abu hureyra ayaa ka mid ah macaahidda lagu barto culumta shareecada islaamka ee weliba xifdiga qur-aanka kariimka wiibsaryaan warbaahinta nolosha islaamka hargeysa